lagu fararo dibinaha ka simano waa xarun dalxiiskaba daayuhu daayuhu aanay ka daalini sanad kale maalin kale meel kale mar kale iyo magaalada jigjiga oo aan ka bilaabayo barnaamijyo gaar ah oo documentary oo kowka barnaamijyo taxana oo dhan walba taabanaya oo aan rabo inaan diiradda ku saaro deegaanka soomaalida ee dalka Ethiopia kuna soo bandhigo maxaa u qabsoomay, maxaa qabyaa, maxaase u qorshaysan. Aan ka bilaabo caasimadda deegaanka ee magaalada jigjiga. Juqraafi ahaan waxay ku taalaa jigjigi dhinaca bari ee sagaalka deegaan ee isku taggooda ama midowgooda la isku yidhaahdo Itoobiyada maanta waana magaalo madaxda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Qiyaas ahaan dhulka ay ku dhacdaa waxa uu badda ka sarreeya 5297 dudun ama 1609 mitir. Waxaa ku hareeraysan buura dhagaxaana marka laga reebo dhanka waqooyi oo bannaana inta ishaadu ay qabato. Laga bilaabo kaabadani tiirkani shubka ah waxay aadi sababa u jirtaa magaalada jigjiga 610 kilomitir oo dhinaca galbeed ay uga jirto sida idinkuba aad arkaysaan qoraalka ku yaalla ee 6 eber. Dhinaca barina waxaa xuduudda Soomaaliland magaalada Togwa Jaale ay u jirtaa 60 kilomitir amaba 70 mayl. Taariikh ahaan marka aynu eegno intii Ingiriisku yimid waxaa ka jiray adeeg boosto oo la bilaabay 1932 iyo iskuulkii ugu horeeyay oo waqtigaasi isagana laga dhisay, inkasta oo sanadkii 1969 ay dib u habeyn ku sameeyeen ciidamada Mareykanka oo waddankan Itoobiya yimid, gaar ahaan deegaanka Soomaalida. Sanadkii 1960 waxay yeelatay adeega dhinaca telefoonada. Inkastoo jigjiga iyo guud ahaanba deegaankani ay aad uga dib dhaceen horumarkii la rabay inay bilaabaan 20 sannadood ka hor, ayaa waxaad arkaysaa inay hadda iyo kow inta badan dadku ay yaqiinsadeen inay markaasi hore ay ku socdeen jid qarda jeexa. Sababta ugu weynina ay ahayd iyagoon in badani garanba waxa u dhexeeya Itoobiyadii hore iyo Itoobiyada maanta. Hase ahaatee, markii ay ururkii WSLF iyo garab ka mid ah labadii garab ee ONLF ay qaateen heshiis nabadeed oo ay la galeen guud ahaanba dowladda federaalka ee dalkan Itoobiya, gaar ahaana dowladda deegaanka Soomaalida oo hormuudka ah madaxweynaha hadda deegaanka Soomaalida ee dalkan Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar, ayay sheekadii isbedeshay. Isbedeladaas oo keenay in gudaha iska dhaafe xataa qurba joogtii deegaankan u dhalatay iyo kuwo kale aan u dhalan oo Soomaaliyeba ay ku soo hirtaan inay yimaadaan oo ay ka qayb qaataan horumarka. Walow markaad u sii dabagashid ay jiraan goldoloolooyin u muuqda ka faa'iidaysiga xilliga kala guurkii inaanu weli isagu aanu dhicin, gaar ahaan marka la eego dhinaca iyagu qurba joogta oo la filayay inay wax badan ay ku soo kordhiyaan oo dhul fara badan la siiyey, soo dhoweyn xoogna la kulmay, laakiinse ilaa iyo hadda wax weyn oo muuqda aanu ka jirin. Magaalada jigjigi markii ay bilaabantay ee ay carshaan ku bilaabantay iyo dergado deetana daara laga sameeyey ayaa markii ugu horreysay waxay ahayd markii laga taagay fooqii ugu horreeyay oo la yidhaahdo fooq dheere, sidaad imikaba u arkasaan oo weli jigjiga ku yaala. Berigaasi hore awoodda dhaqaale iyo ganacsi waxa xilliyadaasi hore gacanta ku hayn jiray oo u badnaa dad aan culayskii ay berigaasi ku lahayn aan maanta iyagu haba yaraatee aan ku lahayn. Haddaba magaaladan jigjiga iyo deegaanka Soomaalida ee dalkan Itoobiyaba waxay isaga dambeeyey maamulo fara badan. Haddaynu ka soo qaadanno oo intii hore aan iska dayno boqolkii sannadoodee ugu dambeeyey ama qarnigii ugu dambeeyey aan ka soo bilowno Ingiriiskii oo isagu dhulkan isticmaalsan jiray, kadibna waxaa ugu yimid Talyaanigii dagaalkii labaad ee adduunka oo ka qabsaday. Hase ahaatee muddo yar kadib ayuu haddana Ingiriiskii mar labaad u soo rogaal celiyay oo uu ka qabsaday. Ingiriiskii oo jooga ayaa markaasi waxa uu gacanta u geliyey deegaanka Soomaalida ee dalkan Itoobiya oo imikaan ku suganahay maamulkii boqortooyadii Haile Selassie.
sanadkii 1947-kii ayaa boqortooyadii Haile Selassie waxaa inqilaabay oo ciidamo u soo kaxaystay oo markaasi inqilaabay korneylkii la odhan jiray inkastoo Haile Mariam markaasi oo uu samaysnay maamulkii la odhan jiray dergigu maamulkaasi dergiga oo isagu maamulo halkan ayaa sanadkii 1977-kii dowladdii Soomaaliyeed ee madaxda ka ahaa Maxamed Siyaad Barre ay ciidamadeedii oo markaasi lagu tirin jiray kuwa ugu xoog badan isla markaasina aqoon ahaanta dhinaca ciidanka ugu sarreeya qaaradda Afrika marka la eego inta Afrikada Madow ayaa xoog ku soo galay dalkan Itoobiya siiba deegaanka Soomaalida laakiinse sanad gudihii ayaa huwantii u hoggaaminayay dalkii la odhan jiray midowga Soofiyeeti oo ay ka mid ahayn ciidamadii Itoobiya kuwii Jarmalka bari kuwa Yeman ka socday iyo Kuubaanku ay had cad ka saareen ciidamadii Soomaaliya halkan intana waxaa dib ugu soo noqday haddana maamulkii dergiga ee Mengistu Haile Mariam sanadkii 1999-kii ayaa isaga laftirkiisii waxa uu awood sheegtay xukunka imika jira EPRDF oo imika 22 sannadood iyo dheeraad jira hase ahaatee markii uu maamulkan yimid ayaa waxa iyagu markiiba soo bandhigeen iyagoo Eritreana sii daayo xornimadeeda siiyey in dalku uu noqdo federaal 9 gobol oo isku mida waxay soo rogeen distuur ahaan ugu yaala in gobol kasta ama deegaan kasta iskii isku maamulo distuur ahaan loo ogol yahay kobcinta iyo horumarinta afka iyo dhaqanka yachamaadeen jeelan baanahayo jarka ka deeday jabay mayla joogtaa yachamaalan baan ku jeelahay jarka ka deeday jabay mayla joogtaa yachamaadeen jeelan baanahayo jarka ka deeday jabay mayla joogtaa yachamaalan baan taasoo aad ku arkaysid in calanka guud ee Itoobiya ka dhaxeeya ka soo go calanka deegaankan u leeyahay uu ku sawiran yahay neef geelihi isbeddeladaasi aan yarayn ayaa waxa ay keeneen markaasi in imika ay gacanta ku hayaan deegaankani dadkii u dhashay ee Soomaalida ahaa oo ay ismaamulaan afkooda lagu shaqeeyo waa af Soomaaliye wax lagu barto isla markaasina aanay jirin cid kale oo awood sheegata ama ka sarreysa oo markaasi iyagu maamulka la wada intii aan joogayna si aad aan ugu dhabagalay hadday ciidan noqoto iyo hadday maamul noqoto iyo hadday siyaasad noqoto intaba waa wada Soomaali iyadoo laga yaabe dadkiina imika dhageysanaya barnaamijkani inaad u malaynaysaan in madaxweynaha deegaanka Soomaalida ra-iisul wasaare meel sanaa uu soo doorto qaarkiina u haysta hase ahaatee deegaan kasta madaxweynahooda baarlamaankooda iyo isla markaasi maamulkooda iyaga dhexdooda ayay iska doortaan
isbedeladaasi aan yareynay markay kooxii tagtaba kuwa horlihii u soo heensaysana yihiin iyo gabood falka aan innaba caadiga ahayn ee dadkii dhulkan ku dhashay lagu samayn jiray intii ka horreysay xukunkan e p r d f ta kadib ayaa waxaana aniguna u soo heensaystay inaan marma wada dhammayn kare bal intaan ka gaadi karo idiin soo bandhigo maxaa jigjiga ka jira maanta waxaanaan idin leahay isha macalina bal dhanka bari ka soo dhigo kitaab la kala furay ma mooda bal ka fiiri galbeed ma ka eegtay waqooyi koonfurtase waa ka sidee bal korkana ka soo dhigo hareer walba waan ka hoomaayee habkay u eg tahay habeenkii waaw oo haddana waaw aga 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 waxaa soo bilic qurux nidaam kala dambayn sharci fulin iyo horumar kasta ee ka hirgelay caasimadda iyo deegaanka guud ahaanba ayaa waxaa u qabsoomay boqolkiiba boqol sida la ii sheegay intii uu madaxweynaha hadda talada hayaa u talada qabtay oo kaba yar muddo laba sannadooda taasi oo aan ka yaqiinsaday markii qof kasta oo aan si hoose u weydiiyaaba uu ii qiray in guusheeda u leeyahay madaxweyne cabdi maxamuud cumar ku darsado hadda horumarkaasi ayaan laftirkiisu yimaadeen haddii aanay nabadgelya jirin taasi laftirkeeda ayaa markaan xuuraamay xog waraysina aan sameeyey ay iiga soo baxday ninka ragga a libtiisa looma diide in madaxweyne cabdi maxamuud cumar laftirkiisu uu guusheeda leeyahay oo iyana soo bilaabay waa sida dadka caadigii ay sheegeen ma aha inaan madax aan warsaday hase ahaatee dadka shacbigii ay ii sheegeen in markii uu qabtay hoggaanka nabadgelyada ee deegaanka soomaalida ee dalkan itoobiya nabadgelyaduna ay la bilaabantay haddaba anigoo jecel inaan waraysi gaar ah oo dhan walba taabanaya aan la yeesho mer president a m cumar ayaa waxaan jecelahay in barnaamijyadan hore ee dhinaca horumarka iyo nabadgelyada oo isagu sababta u yahay ilaahay ka sokow aan iyana kala kulmo madaxda maamulka uu hogaamiyo isagu jigjigaynu ku jirnee sida u dhigaya tirakoobkii ugu dambeeyey sannadkii labadii kun iyo toddobadii muddo haatan laga joogo afar sannadood waxay tirada dadka degani ay ahaayeen boqol iyo labaatan kun oo qof inkastoo ay jigjigi tahay magaalo madaxda deegaanka soomaalida islamarkaana lagu tilmaamay inay tahay magaalada soomaaliyeed haddana maadaama ay ka tirsan tahay dalkan itoobiya ayay sida magaalooyinka kale deegaan kasta ha ku yaaleena ugu nool yihiin ugana shaqaystaan waxna uga bartaan ilaa iyo heer jaamacadeed qowmiyadaha kale ee itoobiyaanka sida ku cad tirakoobkii dadka ku nool deegaanka soomaalidaasiiba jigjiga ee aan soomaali iyo muslim toono ahayn lagu sheegay labada kun iyo toddobadii waa afar sannadood ka hore waxa uu ahaa shan iyo soddon kun laba boqol iyo toddoba iyo soddon qof oo sagaal iyo labaatan kun afar boqol iyo lix iyo siddeetanna ay yihiin qowmiyadda la yidhaahdo amxaarada waxaana ugu badan diimaha ay haystaan madhabta orthodox ee diinta masiixiga dadka haystaana waxay dhan yihiin toddoba iyo labaatan kun siddeed boqol iyo saddex iyo sagaashan waa wakhtigaasi tirakoobka la sameeyey madhabta la yidhaahdo protestant waxaa iyagu haysta laba kun lix boqol iyo shan iyo soddon qof catholic kun laba boqol iyo toddoba iyo sagaashan qof ayaa haystay iyo laba kun lix boqol iyo sagaal iyo konton qof oo aaminsan diimo kala duwan hase yeeshee aan la caddayn waxay yihiin taasi waxay qeexaysaa haddaba sida distoorka dalkan itoobiya u yaallaa uu saamaxaya in muwaadin kasta oo itoobiyahani xaq u leeyahay inuu degi karo meel kasta oo dalka itoobiya ka mid ah oo sida soomaaliduba
meel kasta oo Itoobiya ka mid ah aad ugu arkaysid. Sida hadaba arintaas uu distoorku u baneeyay ayuu hadana sidoo kale qodobka 72aad ee distoorka dalkan Itoobiya ay ku cadahay in qof kasta uu madax bannaan yahay diinta uu aaminsan yahay iyo sidoo kale inuu xor u yahay inuu dhisto macbad uu ku cibaadaysto laguna xadgudbi karin. Waana taasi ta keentay in magaalada ay ku taallo kaniisad weyn oo u dhisay xukunkii Haile Selassie iyo mid cusub oo hadda la wado. Sidoo kale waa ta sababtay in masaajidda aan tiro yarayno aad u badan laga dhiso goobo ay muslimiinta deggani ay xataa fara ku tirsihiin. Hase ahaatee, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta sare ee magaalada iyo deegaankuba, waxa qiyaas ahaan deggan bay yidhaahdeen 200 ilaa 250 kun oo qof dad lagu qadaray. Haddaba magaalada baaxaddaasi leh, tiradaasina ku nooshay, maalinba maalinta ka dambaysana sii koraysa, ayaa waxaa lagama maarmaana inay la jaan qaadaan sidoo kale infrastructure ama kaabayaasha dhaqaalaha iyo hay-adaha adeega dadweynuhu sida biyaha, korontada, jidadka, caafimaadka, waxbarashada, gaadiidka dadweynaha, nadaafadda guud ee magaalada, iyo ammaanka iyo nabadgelyada. Inkastoo haddaba ay jiraan hay-ado u xil saaran adeegyadaasi, haddana maadaama uu barnaamijku ku salaysan yahay caasimada deegaanka ee Jigjiga, ayaan xaqiiqa raadinta howlahani ugu tagay duqa ama meyirka magaalada Jigjiga, Mr. Cabdi Daahir Qaasim Cabdi Dheere. Waxaanan marka hore weydiiyey markii aan u tagay xilal hore ma soo qabatay. Aniga ka meerahan haa, waan soo qabtay xilal. Xafiiska kala duwan kasoo shaqeeyey. Waxaa ka mid ahaa xafiiska cadaalada, muxsadka ahaa ee dowladda deegaanka Soomaalida, maxkamadda waan soo maray, maxkamadda sare gudoomiyaha maxkamadda sare ee gobolka Marbaan ahaa, hay-ado badan hadda Safe UK oo kale waan soo shaqeeyey, oo aan mashaariic badan kala soo shaqeeyey. Jaamacadda Jigjiga waxaan ka dhigay oo lecturer baan ka ahaa. Meyirka Mr. Cabdi Dheere, oo heerka waxbarashadiisu ay tahay heer jaamacadeed oo uu ku qaatay digriiga dhinaca sharciga ama looga maestreitkiisina uu ku sameeyey horumarinta magaalooyinka, ayaa waxaan weydiiyey inay magaaladu leedahay soohdin loo qoondeeyey oo aanay dhaafi karin. Waxaanu meyirku yidhi in Jigjiga soohdin way leedahay, ilaa 10 kilomitir ayaa la oran karaa maamulka magaalada Jigjiga, intaas ku egyahay iyo qabiilada hoosimada, in 10 kilomitir u yar xuduudda magaalada ay leedahay. Waxay intaa ka dambeeyna waxay noqonaysaa in degmooyin noqonaysaa degmooyinkii kale bay hoos tegayaan. Degmada Jigjiga oo kale tusaale ahaan waxay ku howlgashaa wixii 10 ka baxsan. Markii aniga cawka ahaan iigu dambeysay magaalada Jigjiga, aad ayay u yaray, waxaana ku taallay dhul caramadowa oo dhoobaya oo marka uu roobdo uu socodku ku adkaado dad iyo gaadiidba. Hase ahaatee, 15 sannadood kadib markaan hadda imid magaaladii Jigjiga, waxaan arkay magaaladii oo inta ay fiday isaga gudbaan jidad qaar laamiyihiin, qaar jayihiin, qaar la kabisay, qaarna hadda la badneeyey, meelaha qaarna laba dhigay dhagaxa la yidhaahdo Kabalistan. Marka waxaan weydiiyey intaanan arrimaha kale u gelin meyerka, jidadkani magacyo ma leeyihiin? Magacyada xaafadaha maan had iyo jeer la xiriirna, oo xaafada qoomaadaha hadday noqoto waxaa la dhihi wadada qoomaadaha la oranaya, ilaase waxaan ku tiri jirnay inaan magacyo local ah inagoo bulshadii kala tashanayno iyo maamulkii inaan mataqaano magacyo local ah aan u bixino, oo mustaqbalka wax qorshe aan leenahay hadduu alladho. Waxaa kaloo intii aan ka maqnaa magaalada Jigjiga ku soo kordhay dhul dhan 12 kilomitir oo la dhigay dhagaxa loo yaqaano Cobblestone, iyo dhul dhan ilaa iyo 45 kilomitir oo la kabisay, kuwaasi oo dhammaantood lagaga raystay dhoobadii iyo diiqadii aan lagu socon karin marka uu roobdo. Laakiinse waxaan meyir Cabdi weydiiyey inuu jiro qorsho lagu sii wadayo arrintaas. Qorshaha hadda aan ku howlgelayo waxa weeyaan
CIP waxa la yiraahdo capital investment plan oo magaalada kaabaheedi dhaqaale inaan dhisno saddexda sano ee soo socda. Saddexda sano haddana guud ahaan marka iyadoo saddex sano ah ay haddana u sii qaybsan tahay sanad kasta breakdown u sii sameynay. Qayb waxaa jirta anaga aan keenayno, qayb waxaa jirta in aan dhahno aan hay'ada kala kaashanayno, iyo qayb bulshada aan ka filayno. Waayo bulshada waxaan ka filaynaa, bulshada waxaan ka filaynaa ka qayb qaadasho, talaan ka filaynaa bulshadeenni. Waayo iyaga waxaan u qabanaynaa dee, iyaga maadaama qabanayno inay iyaga ka qayb qaataan qasab wey. maamulka suubanaha meesha ku jira capital investment plan baan magaalada u sameynay inaan kaabaheedi dhaqaale aan ku dhisno saddex sano. Iyadoo arrimahaasi oo dhan la sameeyey oo la dhammaystiray, ayaa haddana waxaa jira jidka ugu dheer uguna ballaaran oo isku xidhan labada dacal ee bariga iyo galbeedka magaalada jigjiga oo aan u aqaano anigu, jidka bartamaha oo la ii sheegay inuu socday muddo 4 sannadood welina socdo. Markaasi waxay isweydiin leh haddaba, waa maxay sababta uu muddada intaas leeg u qaatay jidkan intan leeg? Waa kan mar kale Meyer Cabdi. Axmedow, waxaan umaynayaa haddaad aragto wadada waxaweye waa asfaalt ama laami weyaan, midda kale drainage systemkii in loo sameeyo ay wada socoto weyaan, dad baa meesha deganaa oo mataqaana laga kicinayay, magdhowgoodii baa loo diyaarinayay, buundooyin iyo junctiono wadooyin kaloo kusoo biirahayo yaa jira oo loo baahan yahay wadada hadda main roadka ah ee jigjiga bartamaheeda marta wadooyin kale kusoo biira. Wadooyin kusoo biira marka waa inay wadadii weyneed maadaama ay standard tahay, kuwan kalena mustaqbalka inay ka fursanayna inaan taasoo kale aan ku salayno ayaa waxaa qasaba inay la qabsato oo way gashaa. Saad aragta mooye ilaa iyo 60 mitir wadooyin kusoo biiraha junctionada waa inay sii gasho wadada weyn. Maanta ilaase halka ay marayso waa gabagabo ilaa iyo hadda 2 bilood waxaan umaynayaa haduu alla dhaho in waxaa noo laabar maanta sidaad aragtay dhinaca shisha ee buundada markii la dhaafo oo laga sameynayo drainage systemkii dhinaca bari oo drainagekii laga sameynayo iyo buundadii hadda la wado iyo runaboutkii yaa noo laaban. Marka waxaan ku wada hadalnay qolyihii shirkadii dhisayay ee shiinaha ilaa iyo hadda 2 bilood inay ku gabagabeeyeen. Dhinac kasta iyo meel kasta oo aad ka joogsato magaaladu way siraadan tahay, waxaanase ka warqabin caw ka ahaan in guryuhuna sidan ay u shidan yihiin. Mar kale iyo garyaqaan Meyer Cabdidheere oo maamulka u sarreeya magaalada, magaalada koronto way heshaa ilaa sii kala duwan tahay. Hadda sidaan socotay sabtidii ugu dambeysay waxaan soo furnay 3 xaafadood oo koronto cusub aan u gelin, transformooyinkii iyo nidaamkii oo 3 milyan iyo bar ku baxday yaan anagu la kaashanayna wakaaladan korontada ee dowladda federaalka, anagu la kaashanayna ayaan korontadii ballaarinay. Waqtigii intaa ka horreeyay waxay ahayd xaafado aan koronto lahayn iyo waxay ahayd xaafado laambad korontada noqonaysa oo way daciifaysa. Marka magaalada koronto way leedahay, xaafadda way leedahay, sida ay dusha uga shidan tahay iyo gudaha uga shidan tahay ma ogi runtii ama se maan aqoon, bal inuu jiro qorshe lagu horumarinayo quwadda korontada ee caasimada. Arrintaasi laftirkeeda ayaan duqa magaalada aan weydiiyey. Walaahi runtii axmedow, waxaan u malaynayaa xagga koronto markaad eegto weliba wadamada kale iyo serviceka mataqaana dowladda ay bixiso, waxaan odhan karnaa aad baan waayo anagiiba waxaan geynaa wado kasta iyo meel kasta bulshada joogto inaan aniga waa ka bixinayna oo kharash ahaan u qaadanayna, miseed ahaan baan u qaadanayna in aan korontadii gelino. Marka in xafadaadii intaad tiirkii dushaada marayay intaad kasoo qaad xafadaada keensato unbay noqonaysaa ku qaadanaysaa. Marka wax albaabkaada marayo waayo wax adiga soo jiidanaysa ma aha, anagiiba kuu soo jiidanayo wadadii kuu keenayo kuu soo marinayo xafadaadii horteeda, waa inaad kasoo qaadato oo xafadaadii soo gashato. Maanta waxaan la ballansanahay kuwan korontada 18 wado 17 wado ayaan doonayaa inay nal geliyaan. Muddo bil ayaan u qabtay inay nalka geliyaan, security light-ki weyaan inay geliyaan, ambooladii iyo tiirarkii wax dhamaa loo soo iibiyey, qolyihii jenerada ahaa ee master plan-ka eegayey waayo waxaa weyaan koronto markii la gelinayo waa in master plan lagu saleeyo. Haddii korontada la geliyo maanta oo berri master plan-ka ay noqotay inaan fidinno korontada inaan saarnay noqonaysa. Marka waxaa jira la yiraahdo integrated development
way horumarku inuu wada socdo oo biihi iyo korontadii iyo wadadii iyo master plankii inay wada socdaan weeyaan iyo telefoonkiiba way haddii wadadii aan mariyo oo wadada markaan mariyo kadib ay qolyihii korontada yimaadaan dhulka qodaan de waxay noqonaysaa horumarkii ma wada socday noqonaysaa wuu kala socdaa marka integrated development wax la yirahda ayaan isticmaalnaa haddaba mataqaana inaan wada socono haddana 17 wado ayaan hadda bilaabaya muddo bilna inaan ku dhagabagabeeyo ayaan kuwada hadalnay kuwa korontada markaad magaalada jigjigaha aad wareegtid waxa aad arkaysaa in badan oo ka mid ah guryihii jidadka ugu xigay oo dhulka yaalla oo la dumiyey si jidka loo ballaariyo iyo kuwa aan iyagu uba dhaweyn jid oo inta naqshaday jidii ay ku dhacday markaasi kadib cagafay martay oo la dumiyey sidaasoo ay tahay ayaanan haddana arag haba yaraatee maqalna wax buuqa ama xataa cabashaa oo dadka ka yimid wadististegwet waa maxay sirtu maxay se dowladda hoose iyo deegaankuba ay dadka ku qanciyaan aan ku noqdo meyer cabdi axmedow kulley intaynan wadada banaynin markuu hore assessment baan samayna inaga oo master plankii iyo qorshihii ka duuleyno ayaan waxaan eegnaa wadada halkay marayso cidda ay taabanayso bulshadii waan la tashanaa cidda ay taabanayso oo dhan baan la kulanaa waan u yeernaa waan kala hadalnaa inta ay ka taabanayso magdhowna waan ugu talagalnaa loo celinay taa marka inagoon wadadii bilaabinba ayaan dadkii way sii wargelinay waan la tashanay waan u sheegnay kadibna waxaan bilaabinaa inaan wadadii aan mataqaanaa ballaarino haddii ay dhacdo cid aan ku qancin markaa taladii aan soo jeedinay marowga aan siinaynay haddana guddi cabasho aan sii samaynaba oo qofkii intii hadduu cabasho ku qabi karaa isagoo mar hore aan wada hadalno marowga aan siino cabasho qabi karaa waran kara gurigeyga wuxuu ahaa dhagax buu ahaa oo ciid ma ahayn ayuu waran kara qofka ama sidaas sidii lagu qiimeeyey mataqaana ima qancinin buu dhihi karaa haddana guddi cabasho ma samaynay oo technical committee ah oo technical ahaanba cabashada uu qabay eegi karta marka taasaa keenaysaa dadka inay mataqaana inagoo wadadii ballaarinayna oo gurihii qaadayna inay deganaadaan waxay keenaysaa madhowgii aan ugu talagalno iyo kuwa aan meel kale siisiinaba hadday gurihii oo dhan taabanayso ama guryaha ay ahayn tusaale ahaan gurya dowladeed ba tusaale ahaan gurya dowladeed ba ahayn qofkii wuxuu gelayay guryo qabale guryihii qabaleed uu gelayay wadadii baa ku dhacday waxaan u diyaarinaynaa inaan dhul siino waa hagaag gartay oo duqa magaaladu wuxuu ka waramay sida loola macaamilo ee lagu qanciyo qof kasta uu gurigiisii ama dhisme u leeyahay uu markaasi jidjiiday oo la dumiyey laakiinse waxaa isweydiin leh dhibbanayaasha dhismayaashoodii dhulka la dhigay ma ku raacsan yihiin meeyerka mise way ku diidan yihiin arrintaasi ayaa waxaan kala kulmay xaaji xuseen oo ka mid ah dadka guryo u lahaa jidad ay mareen waxaanan marse marka hore aan weydiiyey imise ayuu gurigani oo dhisnaa lix sano ayuu dhisaa ma deegaan ahaan baad ugu talagashay mise meherad inuu noqdo hadda labadaba in israacan baan ugu talagalay meherad bay imkaayo hay-ad baa ku jirtay imika hay-ad baa ku jirtay waynagan joognaa oo burburkii waynu aragnaa magaaladii master plan baa ka socda oo dib baa loo habaynayaa weliba xagga jidadka goormaad ogaatay in arintani ay ku dhacday gurigaaga oo jidku ku soo beegmay waxaan ogaaday intaan la dumin shan bilood ka hor oo lagu sii ogeysay layshagoo jid baa kugu soo dhacay hagaag marka hore jidku ha kugu dhaco sow may jirin khariidad iyo naqshad jirta oo dowladdu sharcilen ma sharci daraad ku dhisatay guriga waxaan ku dhistay sharci balayn master balayn baa laysay kaartuu leeyahay dhasayn buu leeyahay cashuur baa layga shubay saasaan ku dhistay sharci baan ku dhistay markii aad maqashay markaa haddana in khad kale kugu dhacay maxaad dareentay waxaan dareemay maadaama horumar baa soo kordhaan kolley dareen waa jiray laakiin waxaan ku istaraxsanaa horumarka iyo quruxda magaalada quruxda magaaladii wadada ballaaran waa tahay qof marka hantidiisa laga qaado ama ay dhibaato ku dhacdo alaaba waxay u badan yihiin qofku de waxbaa gala maxaa ku qanciyey ee aad kaga aamustay waxay qanciyey oon kaga aamusay maadaama aan dibdhac badan ka jiray magaalada magaalo taariikh leh oo magac weyn la ahayd
magacyadii bilicdeed waa inay islahayn waqtiga hore laamayadeeda waxeed oo dhan wax aad u taariikh dheer ahayd maadaama uu laami iyo wax loo soo samaynayo isbeddel imanayo bilic iyo qurux iyo wax imanayaan taasaan ku qancay oo bilicdan aad u rajaynayay Chiga harur kiyo gelayidayo Hebiyo Kamadiga kabaha Anu lulay xanadan kale Biyuhu waa aasaaska nolosha Tarikhaana sidaanka akhriye qoraala badan oo laga sameeyay magaalada Jigjiga Amaba aan ka maqlay soo jireen aanay waxba ku seeganin Ama magaceeduba waa Jigjige uu ka soo jeedo oo ahaa eel dadka iyo xoolaha ay ka cabi jireen ayay waxa xaafaduhu lahaan jireen bari barigu ugu horeeyay eelal sida kan imika aan dul joogo oo kala oo ilaa iyo maanta hata xooluhu ay ka cabaan sida aad u arkaan samba hadaba sidii kolba heer looga soo gudbayay marxalada kala duwan oo deegaanka oo dhan saameyn jiray oo ay ka mid ahayd abaaro waaweyn ay jireen ayaa sidaan xogta ku hayo waxa jira qorshe ballaadhan oo ay dawladda deegaanka Soomaalidu ay rabto inaanay mustaqbalka wax kalebaha joogeyna aanay dib u dhicin dadka iyo dunyadoodu inay u dhintaan biyala'aan sitaasi loo gaadhayna waxay dawladdu soo iibisay 4 baabuur oo ah kuwa eela shaqada ee riigaga oo casri ah oo dirbadiiba loo kala qaaday degmooyin oo mana aha oo ay ugu hor qodayaan waxaana la ii soo sheegayaa imika inay dhowr degmo durtaba ay biyihii ka soo saareen iyadoo ay taasi jirto oo hawlihiiba la bilaabay ayay yaab igu noqotay ka cawka ahaan in xaafado badan oo caasimadii dalka ah waa Jigjige ay ka jirto biyo la'aani oo ay u dhaamiyaan gaari dameero iyo booydo kuwaas oo u badan inay sicir sare ay ku subaan 30 ilaa 40 bir oo lacagta dalkan Itoobiya waabay jirtaaye waxa isweydii la markaasi waa maxay sababtu si aan xaqiiqada arrintanina u ogaado ayaa waxaan ka fursan waayay inaan u tago hay'adda biyaha qaabilsan lana kulmo injineer Cali Bedel isagu oo jooga goob ka mid ah kuwa biyaha lagu kaydiyo oo aan weydiiyay marka hore sababta Jigjiga biyo yaraanta dhigtay iyadoo weliba sidaan xogta aan ku hayo sahama horo loo sameeyay lagu ogaaday in Jigjiga iyo hareeraheeda biyaha dhulka ku jira ay badan yihiin aadna u dhow yihiin injineerkuna wuxuu yidhi Jigjiga horta horey waxay u lahaan jirtay 22 ceel oo dhinaca koonfurta magaalada iyo dhinaca maxaan ku dhahday wuqooyiga maanta aynu taaganahay ku kala yaalay 22 ceel oo waxay ku shubi jireen reserve yar weyn haan weyn oo concrete ah oo ku taala xagga galbeedka magaalada oo kayda kayd biyood ah kaydka biyood ee weyn ee 500 mitir kubiga muddo markii la jooga ee maamulkan la dhisay regionka ayaa waxa dhacday markii dambe in ceelashii biyo yareeyeen xaggaana way ka biyo yareeyeen koonfurta xaggana ceelashii ka samaysnaa way ka biyo yareeyeen waxa dhacday magaaladu markii dambe in kaydkiiba laga jaro oo sanitation-kii awal chlorine-kii lagu shubi jiray iyo wixii oo dhan markii biyo yareeyeen magaalada balashar line-kii ceelasha ay ka cabto magaaladu dabeytana ceelashii way yaraadeen biyoogii yildkoogiiba aad u yaraaday waa hagaag haba jirta taas sida injineerku uu sheegay laakiinse waxa iyana daba taalo oo haboon in dadku ogaado sababta ay muddadaasi aan yareyn ay u qaadatay aan ku noqdo injineerka shuruucan kolka hore waxa la siiyay qolo annay la oran jiray oo imaaraadka ah ayaa la siiyay mashruucan inay implement garayso dabeytana
waxaana consultant ka ahaa shirkad kale oo laga leeyahay Addis Ababa, yaa consultant ka ahayd 2008 baa iyaga bidkaasi la siiyay inay fuliyaan dabeytana hawshii inay bilaabaan. Mobilizationkii way soo guureen, way yimaadeen, qalabkii oo dhan bay keensadeen, ceelashan bar bay ka qodeen kolka hore xaggaasi ah, bar bay ka qodeen, barna waaheen baa yaa qoday. Dabadeetana nimankii hawshoodii kolkay distribution pipelineskii magaalada dhexdeeda iyo labadaa kaydun ay dhiseen, hawshii way wadi kari waayeen. Lacag la'aanna ma ahayn, maamul xun uun baa haysay uu nimankaas. Wuu ii sheegay injineerku oo dadkaasi ayaa mas-uulka ayuu yidhi oo dabarka u saaray. Waxaase isweydiin leh tallaabo ma laga qaaday? Haye injineer. Ninkii uu madaxda ahaaba kol la xidhay, haddana waxaa yimid sheekhii Imaaraadka ee shirkadaba lahaaba markii dambe yimid. Aduu calaa kulli xaal meeshii waa la isku afkaran waayey, dabadeetana way wadi waayeen. Annagaa la wareegnay markaasi wasaaradda biyaha. Injineerku waxba ma reeban si uu ii qanciyo, laakiinse horaa loo yidhi dhicisku inta birta loo soo sido ayuu ka baktiyaa. Ee inta kuwaasi la gaadhayo, maxaa tallaabaa oo ay dowladdu qaatay? Injineer Adle waay mashruucan oon bixinta magaalada ahaa markii magaaladu aada shaqaaq u tidhi, ayaanu maaragtay mashruuc kale aanu yar bilownay oon bixin la yidhaahdo, kii baan ku sii madadaalinaynay magaalada intuu kani fulayo. Mashruuca biyo oonbixinta ahaa ayaanu ku ogaanay markaasi magaalada populationkeeda iyo kolka hore dee social economic baanu samaynay oo kolka horeba. Mashruucana waxaa loogu talagay ilaa 3 sannadood korriinka magaalada Martiyo laga amba qaadayo sanad walba yearly intaa ku korodha. Markuu injineerku ii sheegay, ayaan sidaasi kagama xadhine, aan u baxay si aan u soo arko oo aan indhaha u soo saaro goobaha oon bixinta ah, oo sidaa xogogaalka ama dadka magaaladu ay ii wada sheegeen ahayd fikrad uu fekeray madaxweynaha maamulka iminka haya Cabdi Maxamuud Cumar, oo muddo bil gudaheeda goobahaasi oo dhan lagu sameeyey. Sida injineerku haddaba uu inoo sheegay, carabtii carartay markii la cafiyey, Soomaalidii la socotayna ka socotay, dhibtiina way jirtaa oo tii markaa taagnayd ayaa weli taag. Markaasi maxaa tallaabaa ee ay dowladdu qaaday? Mar kale iyo injineerka waxaa la go'aansaday in magaaladii biyo loo helo, waxaa lala kaashaday doonariskan adduunka siiba hadda waxa finansgareeya mashruucan cusub ee hadda la sameeyey. Waxa lacagtan loo qoondeeyey weelbanka laga helay, lacagtan lagu finansgareynayo hadda ama lagu maalgelinayo mashruucan biyaha jigjiga tiyo mashruucaasi haddaba waxa lacagta loo qoondeeyey weel banka laga helay waxay ahayd oo markaasi markii la sahamiyey xagga koonfurta iyo xagga waqooyigaba magaalada laga sahamiyey in ceelal dheeraada oo biyo badan loo helo, waxay lacagtii kolkii dambe ee geologically la sahamiyey waxa xaggaasi laga helay 10 ceel in laga qodo, xaggan waqooyigana in 3 ceelo laga helo oo biyahoogu lagu kalsoon yahay inay magaalada ay waraabin karaan. Waa mashruuc aad u ballaaran, dabcan waxaana ku baxaya kharash markaasi aad u badan. Waa sheegaa ma dhaaftee injineerku haynoo sheego inta ku baxsa lacagtaasi? Waxay noqotay in xagga maxaan ku idhaahdaa constructionka loo qoondeeyo maxaan ku idhaahdaa 47 milyan oo bir, xagga procurementka ama qalabka importedka ee la keenaya sida bamamka, baybiska, maxaan ku idhaahdaa constructionka, scaffoldingka, waxaasoo dhanna 2.4 milyan baa loo qoondeeyey. 98 milyan ayaa mashruucan uu ku kacaya. Injineere, sida muuqata dadaal idinkuma yara, aniguna hadday noqon lahayd haamakayda, dhuuma rasaysan iyo kuwa la dhigay, iyo weliba dhul loqodayaba, waan soo wada maray oo waan soo arkay. Laakiinse saaxib, horaa loo yidhi qof araadani wuxuu kaa maqlaa waa biyahan hooye, jigjigi hadal uma baahnee, biyay u baahanta. Ee dadkii jigjigi
بل حقنا مقلينا وحد أسيكتا وقتك أي بيهليا صاحب حنا إسكو يرين مددا إلي والي نوم سنترين أياه وحا هذا هل كان ورنا مع ذي جيستين أيل كان مانتا الحيلي إلا بريتا أذويقن يا نو هاري و باك فيلين كاسي ومبالا سمين أياه حقا ويرنا ماتي كون كامي تركو يوبيك بالا وشو أياه تستين كي ومبابا هاري باكن كان وحن فيلايا إن شاء الله تعالى بالدبذ إن لقى إنه مجرد كعب دونت وكان كم كم ترك يوبيجا يعيش يا حجم وغويجها أو فيلايا مجرد مركا أنت هذا بدل ووكو فيلايا طوبين كي ويكون شرار ولا حديدين إيه مكوا حلا سو حديدين يكليا عيش يوم بلقو سو حديدين كايت كان إن عنو تسكرينه دبذ ترى عنو أجنب بايبسكي لكن زبيل جوده هاد واحد دورنا إنه كان لقعب إن شاء الله تعالى كون كم تركو يوبيجا وحكون ترى يانا إن بدن كوب عد قالها إيوه كرر كترن تدد كأيا كنا إن إينا كر أكان دسم ياش إيه جديد كاسي أو أباهن إن لا أدرسه إسبدل كم مجال ده كسر فول دن كستبا لأن دجيو جانجويو حلقي مركاسي لجوجا ببوحية جانجو يداسي أما بقرشة هاسي وحا كاميدا إن لحلو قاديد كددوينها public transport أو لغا ممار مانوا إسكو سعود كمبغالة ده إي حريري هيدبا سيبا تبكا أن أودين إن إيهو بابور أقارة أي إيبسدانو ييشا أرين تاسي هادبا هير كي جيكي كامراسا مهير ساري مهير دحي مسهير هوسي دبعان وحاول وذينا ذا حلكو كساري يحي هرشيوغوا دوقا مقالة ذا او ايكو يدي كلي احمدو بيان بانشيغ هدي انقو دهو هير ساري هدي انقو دهو ولي تهنا بيان بانشيغ واد احدا حدا نوركرا الا سو قرشان او ديارنا هدا انا وحكومة دين اللات شمينو انان انتا فشكو سمينو كلي هدا قرشيه ميد وحونو غاني هدا ما انتا ركاكو شاكيو ميد انسي هر دعيبو نغنية marka qorsho aad arki doonto degdeg ah yaan ugu talagalay xagga public transport ka magaalada marka laga reebo hadaba gaadiidka dawladda ee adeegyada aan yareen iyo kuwa sida gaarka ah loo leeyahay waxaad arkaysaa in gaadiidka dadweynaha ee lacagta lagu raacay ee magaalada ku sugan uu dhameystiray yahay laga bilaabo laba lugaley oo mootada saddex lugaley oo bajajka afar lugaley oo abasaska iyo tagaasida lix lugood leh afar ay laba jiidayaan waa gaadi faraska ninka iskalena la yidhaahdo baale gaadi oo dalalka qaar ay dadka tamashleynaya ama tamashleyaasha iyo dalxiisayaashu ay kareystaan oo ku raaxaystaan waxa kaliya aanay magaaladu imika aanay lahayn waa gaadiidka biyaha mara waayo webina ma maro badina ma marto iyo kuwa iyagu xadiidka dul sululuxa oo ah tareenada oo waqtiga xaadirkan oran karo uma baahna magaalada jigjiga hadii aanay ahayn kuwa gobolada oran isaga dabqaadaya maadaama hadaba dad badani ay wajigeega garanayaan oo sida meelaha qaarkood sawirada aad ku aragteen xataa marmar aanan ka shaqayn karin waa ilaahay mahadiyo oo ahun jacaylka qofka la yaqaan ummadiisu ay u qabto ayaa markii aan fuulayay gaadiid kan imika aan la socdo ee gaadi faraska dadka qaarkii ay qosleen taasoo aan isidhi talow ma eeb ayaad samaysay oo eebba u haystaan laakiinse markaan arkay haddana gabdho aad bilicdooda la yaabto aad u qurux badan oo la socda ayna qosleen markay arkeen ayaan idhi waaw hoylan waad qumanayd laakiinse sidaasoo ay tahay oo gaadiidku ku badan yahay magaalada ayay haddana aad u kala badan yihiin oo saddex lugaleydan bajajka la yidhaahda ay boqolkiiba siddeetan qiyaas ah iyadoo ay haysataa magaalada marka laga eego tiradooda sida uu ii sheegay dameer waxaan soo weydiiyey haddana tagaasidii xaggee ka dhacda waxaanu yidhi kulley ilaa iyo kun iyo shan boqol oo bajaaj bay ku hawlgashaa magaalada tagaasidii baa meesha ka saartay oo shidaalka baa leegayay halkaas oo tagaasidii baa marka hore magaalada ka shaqayn jirtay bajaajta baa timiday bajaajta baad garanaysaa waxay qaadato shidaal yar bay qaadataa qof kasta oo taksi lahaa intuu taksigiisa iibiy ayuu bajaaj iibsaday waayo shidaalkii waa xaggaa ka eegaya oo in shidaalkii baa aada ugu sahlan haba badnaato bajaajtu laakiin haddana
waxaad arkaysaa haddana inay ku sii kala badan yihiin dhulka ay ka shaqeeyaan siiba xaafadaha. Miyaana habooneyn haddaba intaasi laftirkeeda wax laga qabto? Mar kale iyo meyerka. Kolley waxaan kala soconnay xafiiskan gaadiidka iyo ganacsiga ee heerdegan yaa xagga magaalada jooga. Marka shaqooyin badan oo hadda transition ahoo mataqaana aan xagga kasoo dhaadhicinayna oo xafiiska ganacsiga ee heer magaalo aan kusoo dhaadhicinayna yaa jira. Waxyaa badan aan kadu shaqeynay hadda sida mataqaana traffic light-ka mid aan kawada hadalnay ayuu ahaa wasiirka. Ilaase waa jigjiga waxay noqonatay magaalo lagu dayan karo hadda sida ay usocoto insha allah waxay noqontaa mid lagu faani doono. Waa hagaag. Horumar kasta meel kastaba ha ka jiray ma yimaadeen haddii aanay nabadgelyo jirin. Haddaba inkastoo uu jiro hoggaan guud oo qaabilsan dhinaca nabadgelyada deegaanka Soomaalida ee dalkan Itoobiya oo dhan hoos yimaadaan hay-ado iyo talisyo kale heerheera oo u xil saaran ammaanka oo goob kasta jooga, ayaa maadaama aan ku guuda jiro magaalada Jigjiga aan jeclahay inaan horta bal ka bilaabo meyerka magaalada Jigjiga Mr. Cabdi Cumar Cabdidheere oo aan jeclahay inuu ii sheego marka hore heerka uu aaminsan yahay isagu in nabadgelyada Jigjiga ay tahay. Ma heer saraa, ma mid dhaxa, mise waa heer hoose? Axmedow, su-aashaas waa su-aal aad ugu wanaagsan. Su-aal baan kaga dhigan adiga dib kugu soo celin lahaa. Nabadgelyada markaad ka hadlayso, axmed, adduunka meelo badan baad tagtay, wadamo badan baad aragtay. Magaalo Jigjiga aan ahayn oo markii la aadima dahabkii oo dibadda yaalla salaada la tegi miyaad aragtay? Axmedow, Jigjiga nabadgelyadeeda halkaas ayay maraysaa. Oo dollarkii ninkii dollarka sarifinayay intee milyan oo dollar ayuu haysaa oo halkaas uu ku haysaa baad aragtay? Cadi looga sarifinayo oo wax dhibaan jirin. Kii mataqaanay dahabka iibinayay intuu sanduuqi yaraa ku xidho oo halkaa yaalla oo la qaadan karoba ayuu salaadii tegay markii la adimo. Kii dollarkana sidoo kale ciidaman leenahay aan samaysanay oo magaalada ka howlgalo booliiski waxaa jira maamulka magaalada oo mataqaanaas ayaga naftooda ciidanka culayska waxaan u saarnaa xagga nadaafadda inay mataqaanaa dadkii garaax mutaysay la ganaaxo mataqaanay khilaafyada iyo mataqaanay nabadgelyada guud ahaanba ee magaalada ay sugaan suuqa. Marka ilaase xagga nabadgelyo darro kulli waa iska mataqaanaa in laga howlgalo oo la adkeeyo qasab weyn waa waajibaad na saaran ilaase hay-adaha qaabilsan ilaase nabadgelyo darro ma kama dhacdo Jigjiga. Aadna waa uga howlgalnaa, waa xukuumaddii mataq fadhiga xukuumadda weyaan waan ka wada tashanaa, waan ka wada soconaa hay-adii kale ee nabadgelyada ee xukuumadda jalaan kusoo qaaday ayaa kugu filan dahabkii haddii sanduuqii dahabka ahay dibadda yaalay intii bartaa lagu xidho qofalkii salaada la tegayay. Mar haddii haddaba meyerka garyaqaana Cabdidheere uu ii sheegay in ciidanka bilaysku ay yihiin kuwa u xil saaran nabadgelyada caasimadda, ayaa waxaan jecelahay markaas inaan u kooraysto dhinacaas iyo taliska ciidamada bilayska oo ay sii kala jeedaan guriga aan deganahay oo ku dhex yaalla xarunta madaxtooyada oo meel 20 tallaabo keliya u jirta iridda aan deganahay uu ku nool yahay bahalka Soomaalidu ay u taqaano shabeelka, afka qalaadna looga yaqaano jiita, oo wax nool oo afar lugood leh ugu dheereeya adduunka.
waaba shabeel aser jooga la yar sidoo kale inta aan gaarinna mas'uulkan u socdi ayaan irida taliska aan ku arkay laba libaax oo sub laga sameeyay amaba sibid oo aan nooleyn waxaan taasi ii dheeraa inaan haddana isla socodkaygaasi intii aanan taliyaha aanan gaadhinan ku sii socday aan ku sii maray libaax libaaxa oo nool oo ku jira gudaha taliska waxaan filayaa in balaha haddii dadka qaar ay bixin lahayn libaax salaax iyo libaax sanka taabta iyo magacyadaasi kadib intaasi oo dhan ayaa waxaan gaadhay mas-uulkaana muraadka u lahaa oo ah komishinerka ciidanka bilayska deegaanka soomaalida ee dalka etoobiya kolonel yuusuf maxamuud muuse oo aan marka hore kaftan ahaan u weydiiyey in libaaxyadan iyo shabeelkan iyo goodirkan geesaha dhaadheerdiha ay ka qayb qaataan ilaalinta ammaanka jigjiga waxaanu yidhi waxaa la sameeyey xidhiid xidhiidhka macnaha bulshada iyo booliska bulshada iyo booliska iyo xaweeraadkana waa la sameysaa xaweeraadkana la joogana tan bulshadii dhaafnay hadda xawayaankii baa noo imanaya oo nala joogayo hadda waa adiga arkay libaaxaasi wuxuu iskala ciyaarayaa booliskii wuu ehel ka dhiganayaa goodirkana waa adiga arkay ninkii ruuxi meesha soo gala wuu salaamaa wuu salaamaa shabeelkuna waa sidoo kale marka waxaad moodaa kulliga xawayaankii ugu taqdaraa markii macnaha dibadda kale la eegtuurkaa xawayaanki ugu tartaraa shabeelka iyo libaaxa gaar ahaan waa xawayaanki ugu khatarsanaa weyaan maantana waad aragtaa oo xarunta bay dhex joogeen oo dowlad deegaanki wey xafiista bay ka mid yihiin waagaag taasi kaftana ayay iga ahayde adigoo raalliya goormaad kolonelo xilkan adigu aad qabatay marka adigu xilliga intaan shir aan hayo xilka waa labadii kun iyo labadii ethiopian calendarka ayaan xilka qabtay bishii saddexaad marka hadda waa sanadkii afraad weyaan sanadkii afraad dalkan etoobiya sida dalka kale ee adduunka ayaa waxa uu leeyahay distoor guud ahaan khuseeya sagaalka gobol ee jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka dalka etoobiya ay ka kooban tahay sidoo kale gobol kasta oo sagaalkaasi deegaan ka mid ahi wuxuu leeyahay distoor hoos ahaaneed oo u gaara deegaan kasta oo qeexaya wixii markaa deegaankaasi khuseeya laakiinse sidaasoo ay tahay ayaa waxaad arkaysaa in deegaanada qaar ay iska indha tiraan qodobada qaar ku qoran distoor hoosaadkoodaasi sida muddooyinka ama sannadaha ay madaxweyneyaashu xilka haynayaan tusaale ahaan distoorka deegaanka soomaalida ayaa waxaa ku cad in muddada madaxweynaha xilka uu haynayo ay tahay shan sannadood haddii dib loo doortana uu shan kala hayn karayo laakiinse wuxuu qodobkaasi noqday uun waxay carabtu tidhaahdo xibrun calal waraq khad ku qoran warqad oo aan la fulin taasoo keentay in madaxweynaha iminka haya xilka deegaanka soomaalida ee dalkan etoobiya u yahay madaxweynihii 11-aad ee soo mara haddaba anigoo ka duulaya arrintaasi kana shakisan in mas-uuliyiinta kale ee deegaankuna ay saasoo kale yihiin ayaa waxaan weydiiyey komishinarka inta taliya ka horreysay waxaana uu yidhi dalkan etoobiya waxa uu leeyahay hal ciidan oo militariya oo ay quruumaha waddanka ku nool oo dhan ay ku wada jiraan laakiinse deegaan kastaa wuxuu sii leeyahay ciidamo bilaysa oo u gaar ah waxaanse arkay intii aan halkan joogay ciidamo la leeyahay waa wada bilays balse mid kastaaba uu leeyahay labis tuuta ah oo ka duwan kuwa kale oo u gaara markaasi waxaan kolonel yuusuf weydiiyey waxa ay kala yihiin ciidamadan kala tuutahay waxaanu yidhi ciidanka booliisku wuxuu qaybsan yahay ciidankii hore oo ciidanka caadiga ah bilayska meelaha kale gudunsaga rugaha jooga ee degmooyinka jooga ee kiwa ka jooga ee gobolka jooga iyo ciidan kale isagana la yidhaahdo ka hortaga banaanbaxyada sharci darada oo armabatana loo yaqaano oo isagoo ka howlgala saddex gobol andhaan caasimada iyo dhagax buur iyo qabdar marka waxa
kale iyaguna ciidankaada macnaha new booliska isaguna nan kale oo heer kubashin isaga laftiisu aada u fara badan oo ciidankan macnaha ciidankan ubada warweye oo ciidanka macnaha deegaankii dalku uu ku tiirsaday oo la yidhahdo ciidanka booliska gaarka marka wasee militariga u tababaran sida militariga isagu tababaran ayaa isaguna jira marka tan kala qaadqaadno ciidanka new booliska waa ciidan macnaha u tababaran sida militariga inta badan waxaa tababarkooda inta badan iskale waa militariga weyaan marka waa ciidan u tababaran sida militariga waana boolisatana booliska gaarka baa la yidhahdaa inta kale ciidankan maba tanaga isaguna wuxuu u tababartay baan hal sano iyo weliba bilo kaasoo isagana loo tababaray kacdoonada sharci darada iyo shaqooyinka kale ee loo baahdo waa ciidan macnaha sida commandos weyaan sida laftiisu waxaa loogu talagalay in meelaha caasimadaha uu inta badan uu ku qornaado haddii loo baahdana meelaha kale loogu baahdo inuu daboolo ciidan kalena waa ciidanka marabanya booliska ama ciidanka macnaha caadiga ee booliska oo isaguna koorsooyin kala duwan qaata oo marka ugu horeysa wuxuu xaradaa lix bilood iyo lix bilood oo laba gooryaa ayaa isagana lakala xadxadaya oo lagu celceliya taa waxaa daba socota iyo haddana duruusihii kale oo faraha badnaa oo lakala siinayo oo tababara gaagaaban oo la siiyo marka waa ciidankan isagu leh dembi kortagkii iyo baaristii iyo adeegii guud iyo dabagalkii iyo maamulkii ciidanka iyo waxaasoo dhan laweyaan marka waa ciidanka kale ciidankii macnaha aabaha u hafahmay siday kala yihiin laakiinse waxaan weli ii caddayn sida lagu xuso iyo haddiiba ay jiraan shuruudo ay tahay inuu buuxiyo marka askariga la qoriyo taasi laftirkeeda ayaan u bandhigay xogogaalka ay xukunkiisa hoos yimaadaan waa isla kolonel yuusuf ciidanka askariga waxaa lagu xushaa waa shuruudo badan buu leeyahay marka hore waa inuu qofku horta ahaado qof muwaadin waa inuu aaminsan yahay macnaha dastuurka federaalka iyo ka deegaanada waa inuu noqdo qof macnaha da-diisa la sheego 18 ilaa iyo 72 jir waa inuu noqdo macnaha qof aqoontiisu ay tobnaad iyo wax ka sareeya ama qaarkoodna wasteedaad iyo wax ka sareeya masaf baa lasoo joojiya laga xushaa dad badantaaymaya iyadoon saf ahayn waa la dhejinaya shuruudaha la dhejin intaasoo qofbaa loo baahanya gobol hobel intaasoo looga baahan yahay kadibna shuruudaha la eegi shuruudaha cidii buuxisoonba markaa la qaadan shuruuduhu marka aada bay u badan yihiin qofku maa inuu noqdo qof macnaha meeshii loo bedelaba ka shaqayn karaa uu yahay haddana intaa marka laga yimaado ma jiraa haddana tababar kadib uu qofku sarkaalnimo uu ka bilaaba isagoon askarinimo soo marin haye yuusuf may ma jira kaas awko iyo booliisku waa inuu marka hore tababar soo qaato iyo polis sainiski uu soo qaato polis sainiska markuu soo qaatana inuu kolka hore tababarku kasoo baxay polis sainiski uu soo qaatay kadib buu xaronayaa uu xaronayaa macnaha inuu galo kuliyadda booliska iyo macnaha federaalka sandafa iyo geli qaarkoodna waa qaar macnaha shilimaad lagu siiyo kale laakiin isagoo ciidana lagu siiyo macnaha abaalmarin ayuu noqonayaa laakiin qof shacabka intuu kasoo dhex baxa un xidigtii lagu dhejiyo iyada weli ma dhicin haweenku kaalin firfircoon ayay kaga jiraan dhaqaalaha qoyska iyo ka deegaankaba sidoo kaleetana waxaan indhahayga anigu ansaaro oo aan arkay haween ka mida ciidamadaasi oo xataa qaarkood ay ku dhaawacmeen dagaalo ay la galeen waa sida ay hadalkooda u dhigeen dadkii ii sheegayay dad nabadiida haddaba maadaama ay haweenku sidaasi ay uga dhex muuqdaan bulshada siday tiro ahaan ay ku yihiin ciidama dambilayska mar kale iyo taliya yuusuf haweenku tirada markaad eegto aada uguma badan laakiin inta badan haddana waxay ku jiraan kooxaha hadda bandiyadoo kale inta badan ku badan yihiin qeybaha kalena way ka dhex muuqdaan laakiin dee siduu raggu uga dhex muuqanaya ugama dhex muuqdaan ciidan ahaan markii la eego ma yara laakiin ma yara koorsadii walba qaar baa lasoo baxa oo tababarka la qaata kasoo baxa ka khatarsan bade ragga askarigu waa qof bini aadama waxaanu la mid yahay shaqaalaha kale oo dhan waxaanu u baahan yahay daryeel iyo in la dhowro oo la ilaaliyo xuquuqdiisa sida mushahar ku filan
فسح أسندكي هلو إيو لعاق جوكتا أولا سييو مركا أو إمري قالو إيه وحاول قابو حدا با عبرري محاسي مهلان أسكر تدقانكو أنكو لابتا كوميشنالك عيدانكو معنا حقوق بلي هاي وحاجر تمعنا هاي فسح فسح على سياساناتكي مركو أيو بلبل ليه بشي ساكا لتبسان قرادو وساناتكي لبركي سيشان يطبان قاتو سيو طالا لكن حقول لي هاي وحي حق لو قولها أنا إنو معناها قبطو صميو وحيسو حق قولها أنا إنو هلو مكاب واو فسح سنادات سنادات بلا إدار دايو بلبو فسح كل سنة كل لي هاي بس دا دونك هو بدين بس دا دونك هو بدين مركا تاسنا وي ويالانا الحقوق دلت واه معنا الله هي واحي اللي يهين حلقي أورك اللي يهين حلقي أمولان يو فسحود وترمل أقول بس عادي الكلام لا طول ماذا ذي طرطة ولا إيجا طرطة ما حول قب حول قب إم يصير دعديوي ما لحدا لحدا يعني كارا حول قب بس كنا قل وحيلا يا مركا بس كيس بس كيلا يا لعتيس بس كقادر عروس إسمك لو بس قيسن ده عروتيس أنا بس اللي كنت قادر وأرين وراكسن إن حقوق دي سأسكرجة إسقى الله صقع لكن حديو أسكاري قاسي لفتركي سميل وكاقاد حقوق دا قفري دا مجرى حير قبتا يميلوغ دعوو دا طبعا كالني اليوسف عيان إديك أغين إعانو دايو بوليسكو أرتكو وانين شرعي صوبرتي ويان قف مركو شرعي صوبرتين ماانتا أنا الشرعي قانا أكو حد قدبو عديق يوقفك الشعب كي مركي دنبي أدو دقشان حتى اسكو انت اللي ديني يجي معي كان يسوى صوبر تيب سميي قف الشعب كنا حلا جاي بابا إنه لا أقول مركا أدا السجع الله قال من لابا يا ك كبولش كأيه معناها اللي بعتلا سميي يا الله قال من لابا ويا سقو واحد اللي جري واحد اسكت دواء دنبي وحاق هذا وحاسف في عم وحاسن وحنيه هو دواني بني وحلي وحنيه هو دواني قف كأو دواء ذا شعب كأهو لسميين اسكو كيس من نقر يا مارك كان اللغة يا معناها يو كيسكو يا اللغة بادين صابتو اسوو قرانا يو سميين ويا مكان ما دام اسوو قرانا يو وحي سميين كان كان معناها اسوو قرانا يو سميين اسوو قرانا ما دام سميين وحلقا يا إلا خفيفي لكن كان لغة ما خفيفين اسوو قرانا يو سميين مرك عاد دحس عطيد مجال ذا وح أنت بدن إشادو أي قبنا سأسكر بليس أو قار كودنا أي سودان قارنا أي جواب فديان سيب حبينكي أو مرمرك قار أنت أي كجوجيان سؤالك ويدينيان مرمرنا أنت أي بابور كلاجسود دجيا مجديد كتصارن تاي أي كباريان إياك إيداد لبسن درفي دحي مركاسي أسكر ثاني مرندل أوجي هيبار مسوا كوا أن لوجي دنا عكله قرته أسكرته dad kan rayid ka ah ee dadka baaraya maxay iyaguna yihiin tani ay ku noqota meel markii la joogo roondo laga maarno booliska mar walba roondo leeyahay baabuur buurayto leeyahay wal lagu leeyahay wuxuu leeyahay ko meel qoomi ah ama meel kuma dhiman maaha meel joogo istaan baa ah hay marka booliska noocyadiisa kala duwan ayaa hadana ilaalada noocyadiisa kala duwan يا لو سمعي معناها تولدها كسمان الملك استوى مالها ما هي مجالات هاي جم مالها كلا معناها ين تولي يا شاب مركا روندي أي أشرة كوا جديدة أشرة يكوا لغة أشرة يكوا قوة عيون شو لغة أشرة مركا يو شعب كيو بولس نقضي شعب كتولد تيجان كسمان المانتا أي هذه هني متكليرة كسول كمذا معناها وحول الشقيا لما سيد بولس كوكله مركا أديت أيو في عم تايبان يعني نكر تاريخ هان ديگان کا سومالی دو تن ای آمانو دی ملحین چی داد لامیه اوی ساگا اسکو حرا ایتو بیه دا کلنا کو حری دیا هبا آهاته هدنا اید ایو اویرا شلکو مرکا لبار بر دیگو مانتا او ای ديگان کا سومالی دا دحمل عییان چی داد لامیه انتا دیمانا لگو تر جرس قرشو یا اندوان لسابیو ارین تاسی وی اسکو که قرن وی دی محاقل دن ان لکاشا دا کمیشنر کا کلنیل یوسف شلل كاسين تبدأنا هاي، أتشلل كاس مرة بدأنا وكاه الله هو، لبعتوني في البدء بقى جرتي، عندهم حد طويل هذا وليب. أنا شلل كاسين تبدأنا حكيني كشري، كو من قفكي أو قادرة.
تكله يسوي قيل يوم مرقام يوم لا يقول كلمة عن سنة يا تكله سوكي ونحرني درولك تستعد محناه عكينا يا عف ما ترى ذا باور كلفتيش تاس مرة بدل ما معناها وان كلها اللي حتى جديد كله مشري يسوي دنيهين ما مرضوا دم مشري معناها ما كون الرض يكل جودون شري كواس مركا أذكر وان كمان هذا اللي بحقه وير هذا ما كهري حتى أنا أقول لكن شلل كانت أقول بدل واحد كده عادي تبدل و وده ده نطلع لامي ذي يحضر يتن حتى عادي سبوا بحضة أي أنت بدل كده عن أنت بدل باورك وحاولك وصعدة أي حتى أنا طاير كبنجري ما لا جس وقفت منك مركا ضدوا حجرا معناها درولين أن أقرأ المزولين سكاتي ودبات قب وقارب ضم هذا حنا وطلع ولا يقعد بيجرا مركا وحكوس على يعني يجوا أما مركان ما يجوا قيل يعني وأنا صنخ وحنين أما لقيا هو يعني أنا كرسي هلا أكفر ديابا ودباته يا يا كينيس مركا وحيا راس وعي قريب ما كسر يعني يجي من صو يعني وانش يعني درول بطة معناها أحرنك أن حرن ينين صنك بالتي مجر كو درول كل واحد سوى قيلة يا جاري ده حلي سنة تلعب ولا يقعد تكلم جاري إلا بارو مركو بحاجة عارف ما تيجي سوى إلا بارو جاري ده كأن لسك سارة أمة جاري ده كلا سارة يه تراي كوس عودة وحوي يوين لو قاعد أمة جاري عارف ما تقبا ما كاري أنا لا شكرين با باور بوان لسك شكرية توقف كوا بلا أنا مرك صوت وصوت صوت شكرين عم بين مرك وين لا شكرية واحد هو بروين marka taas ayaa keenaysa in darawliin farabadan ee talaabo laga qaaday laakiin talaabada hadana mar xogaa intuu fiilki yaraaday hadana todobaadada wax jirtaa inuu hadana soo badanayo marka taas hadii Ilaahay ilaadana waxaan isku day doonaa inaan wacyigelin farabadan oo kale aan ka sameyno aan seena maana baabuurta inta kale waxa keenaya xawliga xun ku socda xawli taasna marka oo arin macnaha u baahan in halkan adal laga sameeyo oo meel kasta aan traffic digno force digno oo la yareeyo xawliga gaariga laftiis xawli qofka gaariga wadaana inuu noqdo qof muwaadin ah oo dadkan u xisaabtamaya gaariga saaran iyo inta laftiis inuu noqdo yaan isku day doonaa hadii la ilaaliyo inkastoo ay waxbarashadu ka mid tahay qaybaha sida faahfaahsan aan ugu axali doono ama aan ugu soo qaadan doono barnaamijyadan taxanaya deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya hadaan si yara garowdo waxaan si aanan filanayn aan ula kulmay markii aan imi deegaanka heerka waxbarasho ee koobtan oo igu noqday oday ka sheekey tusaale ahaan waxa iga sii yaabiyay ayaa waxa ka mid ah hal iskuul oo kaliya oo ay dhigtaan 7,000 oo arday oo marka ay duurkii raaxayaan u muuqda koron koro sun sumaysa farabadni awgeed taasi oo maalintii iigu horeysay farxad dadteed ilmo igu soo joogsatay laakiin waxaasi oo wanaag iyo farxad ak kasoko cilada kaliya ee aan dareemay ayaa waxa ay tahay iskuulka oo ku dhegan jidka ugu weyn ee bartamaha oo marka ay soo baxayaan ay ardaydu halis u yihiin gaadiidka jidka maraya oo qaarkood waa sufeerada ay ku socdaan xawli aanay kaga qaban karin ba caruurta tiradaasi leh ee soo baxday markaasi waxaan isweydiiyey bal inuu jiro qorshe loogu talagalay badbaadinta ubaxaasi soo koraya haye colonel taayada waan qorshaha waan dhamaynayada waa waxaa jira traffic kuma dhaban iskuul walba markay soo galayaan iyo markay sii baxayaan haddana waxaan tababaray oo kale ardayda macnaha traffic ardayda ah dhexdooda ayaan tababaray sanadkii walba waxaan tababaraa ugu yaraan 300 meelaha oo arday ah ومركز سوبر ومركز
aan u imaado waa halkii saaxiibkay cabdisalaan hereriye halkay sheekad u dhimatay oo ah maxaa lagu tilmaami karaa nabadgelyada xilligan aynu joognay ee magaalada jigjiga kolonel y m jalaal ku noqada aad baad matatay cabkugu taata kaga jawaabona magaalada jigjiga iyo macnaha dowlad deegaankaba nabadgelyadeedu aad iyo aad ba fiican tahay iyadoo jireen de waayihii hore qolo intay kun yari macnaha argagixisaday ka dhadhaqaaqdo meelaha kuwaasan iyaguna iska dabar goyen hadda oo ciidan macnaha dalka iyo dadkuba ku faana loo sameeyey oo ciidanka booliska gaarka ah kaasaa markaa meel walba intuu ka dabagalay butaa ka tirtay ta kale wixii macnaha magaalooyinka oo kalena waxaan u sameeyay isagana ciidanka arlo batanaaga iyo ciidanka booliska kale ee caadiga ah hay-adaha nabadgelyada oo kale marka aad iyo aad inkastoo magaalada jigjiga ay barnaamijkani u badnayd haddana isla gobolka ayaa goobo ka mid ah aan booqday sida degmada tulli guuleed iyo degmada awbare oo iyagana aan ku soo qaadan doono barnaamijyada dambe. Today.